barnaamijka fadlan sheer gareeya, fadlan intiina ku jirta barnaamijka sheer gareeya. Muddo aniga laba sanaan laydin soo geliyay live-kan, laakiin waxa isoo geliyay inaan ka hadlo arrin aan la dhegeysan karin marnaba. Fiidiyooga haddaan soo dhigay haddaad daawateen, waxaa socotay adugeydeen gabadh Safiya Tusmo la yidhaahdo oo reer America, in magaalada Hargeysa uu yar dhallinyaraa arrimaha ay dhex mareen oo laga sheekeynayay wuu qabaa ma qabin, tan fiidiyoba ka duubaysa warbu ka hayaa, tan ugu sameeyey, tan ugu arrintaas muddo ay soo jiitabasi. Arrintaas anigu life-na kagama hadal, waxa weeyaan hal maalin baan fiidiyo kaga hadlay, laakiin waxa wixii ka dambeeyey waa ka gaabsaday, sababtoo ah arrinta odayaal iyo waxa weeye waxa ku jiray waxa weeye guurti baa ku jirtay, aniguna faraha ka qaaday maadaama guurti iyo arrimaha ay ku jirto faraha ka qaaday. Laakiin fiidiyoga haddaan soo geliyey ee Safiya Tusmo inta balli gubada la geeyey xabadda madaxa looga hayo baan niga dhaadhicinaya. Barnaamijka sheer gareeya fadlan, intiina ku jirta fadlan sheer gareeya, si u gaadho dadka fariintani ay ku socoto, fariintani dadka ay ku socoto si toosa, si uu barnaamijka u gaadho dhammaantii sheer gareeya. Arrimo badan oo idan ogeyn baan bartan soo dhigi doonaa. Fadlan barnaamijka intiina ku jirta waxaa niga codsanayaa inaad sheer garaysaan meel walba aad joogtaan hal mar, si aan arrintaas xasaasiga aan uga hadlo. Barnaamijka noo sheer gareeya si aan u bilaabo arrinta xasaasiga, si aan uga hadlo barnaamijka sheer gareeya. Haddaad aragtaan waxaan soo dhigay fiidiyo Safiya Tusmo baaskoolad madaxa lagaga hayo, fiidiyona laga duubayo, fiidiyo madaxa baaskoolad gabadhaas lagaga hayo lagana duubayo, arrintaas inaan si qoto dheer uga hadlaan rabaa, inaan waxyaalo badan oo idinka qarsoonaa inaan ila socodsiiya rabaa. Fadlan sida ugu dhaqsaha badan leh barnaamijkan meel kastoo aad joogtid sheer garee, pliis dadka ay ku socoto fariintani si ay u gaadho. Waxaan kaa codsanayaa inaad barnaamijkan noo sheer garayso. Barnaamijka waan bilaabayaa, fadlan inoo sheer gareeya barnaamijkan. Waxaan rabaa inuu si toosa u gaadho dadka ay arrintani ku socoto, si toosa inuu u gaadho baan rabaa. Fadlan dhammaantiintiina ku jirta hal mar noo wada sheer gareeya. Waa arrin aad looga xumaado, waa waxaan la dhegeysan karin, waa waxaan la dhegeysan karin, waa waxay rag isku dili jirin. Iga daay wicitaanka, ha soo wicina bliis, waan bari, ha soo wicina, ha soo wicina, fadlan ha soo wicina, ha soo wicina. Barnaamijka hal mar aan noo bilaabo, laa boqolad dad gaadhaan hal mar baan bilaabaya, wallaahi barnaamijka noo sheer garaya dhammaantiin hal mar noo sheer garaya barnaamijka, si aan hal mar u bilaabo u guda galo. No, dadkan soo wacaya, walaal iga daaya, walaalyaal wicitaanka iga daaya, bliis wicitaanka iga daaya. Barnaamijka hal mar sheer dhaha, sheer dhaha barnaamijka hal mar. Waxaan rabaa intaa doontiin ku jira, intaa doontiin hada, inaan hal mar barnaamijka noo bilaabo, barnaamijka inaan bilaaban rabaa, barnaamijka aan ka hadlayo waxa weeye si toosa ugu socda. Waxaad ogeydeen in gabadh Safiya Tusmo la yiraahdo in muddo aad la dhex waday baraha bulshada. Waxaad ogeydeen in nin Soomaaliyeed uu sawiraan ka qaaday ama fiidiyooyo uu ka duubay oo la wareejinayay. Gabadhaas arrinteeda waxyaalo badan bay Soomaaliyeed isdhex waday, waxyaalo badan bay, wallaahi billaahi talaahi haddaan ku dhaartaa caawa rabadaan haddana furay. Ismelihii dadkaaga xogyaalsan oon labadooda ahayn baa jiray ismelihii si walba. Hadda waxaan soo dhigay fiidiyo, walla wax badan noo soo socda, wayna soo gaadhi doonaan fiidiyo. Hadda waxaan soo dhigay Safiya Tusmo intay Hargeysa timiday oo Hargeysa laga afduubtay, naga daaya hooyadii siilka ka wasay, aana soo wicine, maxay aan xaaraantiin iyo aana soo wicina. Intay Hargeysa laga afduubtay oo gaari lagaga qaaday in la geeyey magaalo meel baadiyaha Hargeysa, inta la geeyey in bastoolad madaxa laga hayay, fiidiyogaan soo garabay. Waxaan idin sheegayaa, waxaan idin sheegayaa meesha wax laga afduubanayaa maaha baadiye, maaha meelaha shabaab ka talisa, waa Hargeysa. Ninka afduubanaya waa nin Hargeysa. Arrinta gabadha qolada ay ka dhalatay
reerkii samaroon ay ka ahayd ee bahabar cabdulo iyo samaroonba gabadha waa deeriyeen, waana ka seexdeen, waana gabeen. Idinku samaroon oo siilkii hooyadiin wasay ama soo qoysta oo hal idin waso, ama diinta hooyadiin gabdhiina hana soo wicin dinaca allah hooyadiin ku yaal, waxaan bilaa ilaahay maxay ahayn mard ama gabdhihiina waxa weeyaan hargeysa, marna sawra fiidooya ha lagaga duubo, marna waxa weeye gawaarida dowladda inta lagu qaado ha laga soo waxa weeye baastoorda lagu qabto, waxaas wixii rag isku dili jiray. Miyaydaan dad la dhalan? Miyaydaan dad lahayn? Miyaydaan rag lahayn? Miyaydaan walaal lahayn? Miyaydaan dhaqan lahayn? Miyaydaan diin lahayn? Miyaydaan kitaab lahayn? Who the fucking are you first of all? Maxaatiin miya? Miyaydaan nasab ahayn? Maxaatiin? Ma guunkuun dhashay baa tiin? Maxaa isagiin dhalay? Ma laban nin baa isagiin dhalay? Maxaad waa ayo who the fucking ninka ogol maanta walaashii intuu nin intuu qaato ku kibro oo magaalada hargeysa ka dhex afduubto uu beediyaha la tago uu baskoolo ku qabto, waa inaga ee fiidiyo ka duubo walaashii intuu marani masar ka dhiga ninka ogol, waa kee ninka ogol. Muxuu yahay dhaqankiin? War miyaydaan ilaahaga idinku dhaarshee? Wax walba waa laydinku dayey, wax walba afarta koora kaarne wax walba waa laydinku dayey. Rag wuxuu isku dili jiray ee bartaas la iskaga toogan jiray ayaa waxa weeye maanta inta gabadh inta la qaato oo la afduubto oo baadiye la geeyo oo fiidiyo laga soo duubo oo lasoo waxa weeye baraha bulshada lagu faafiyo oo sawiraan laga qaado oo bastoolad lagu hayo oo waliba lagu jeesjeesayo laguna faanayo baraha bulshada la wareejinayo, war siyaasiyiin baa raggii loo soo dhiibay waxa weeyaan gabadhii sidii la odhan jiray baanu samaynaynaa, warad ku faraxdaan baa inii sheegi doonaa, gabadhii baan guursanay, intana ka baxday borobogaando loo soo dhiibay siyaasiyiin baa ahayn, weel siyaasiyiin waa kuwa maanta codka raadinay baa ahayn. Maxaatiin qolyahan samaroonka lagu sheegaa miyaysan dhaqan lahayn? Miyaysan gabdhahooda iyo xaaskooda iyo waxa weeye miyaysan uba ka hadli karinba? Ma hooyadu ha wasaane, ma gabdhahooda iyo waxa weeye caruurtoodana ka hadli karin? Waa kee mata ninka walaashay intuu gaari ku qaato baadiye la tago baskoolad ku qabanay video ku dubaya? Waa kee xiniyaali? Waa kee fuck? Wallaahi wabillaahi watallaahi intaas iska jirila, wallaahi wabillaahi watallaahi intaas iska jirila, intaasaan iska jirila. Inta see ku dhacdaa in magaa inta hargeysa gabadhiina inta laga qaato uu nin intuu fiidiyo ka duubo oo muuqaal ka duubo oo sawiraan ka qaado baastoolad ku qabto hantideedii dhaco, wallaahi wabillaahi watallaahi lacag ka badan $50,000 oo dollarba ka qaado. Waxaan idiin hubaa last 6 months in xawaalada laga soo printi gareeyey amal express in ahayd on malaria ka mid ahayd garan maayo $16,000 inta laga qaatay oo fiidiyo laga duubay, haddana waxa weeye magaalada hargeysa inta laga dhex qaatay birta inta laga dhex qaatay maaha meesha laga qaatay baadiyaha ya hoteelada hargeysa ka degan inta xoog laga qaatay oo la geeyay waxa weeyaan oo la geeyay si kibir ah oo bareer ah oo waxa weeye barnaamij caadi oo dhammaystiran oo gaar lagu qaaday oo la isla wada ogaa fanaan abwaan siyaasi kulli isla wada ogaa inta laga dhex qaaday halkaa la geeyay, inta baadiyaha hargeysa la geeyey, inta masarkii laga dhigay oo waxa weeye shalmadii laga dhigay baskoolad madaxa laga hayay ee laga duubayay video. War qoftu waa qof dumara, waa hooyo, waa cawro, qof wax sheegi karta maaha. 100 mar bay dhibkeedii soo gaadhay. Miyaydaansan damqan? Miyaydaansan dad ahayn? Miyaydaansan xataa wax iska celin karin? Miyaydaansan xataa dhaqan iyo wax weeye qof dhiirada walaashii ama u dhiirada hooyadii ama u dhiirada inaadeertii miyaydaan lahayn? Fiidiyooga aan hadda ka hadlay waa fiidiyo aan soo geliyay Facebookiga. Facebook ayuu ku jiraa gabadhaas oo baastoolad madaxa laga hayo inta balay gubadle mise balay dugle ma aqaan, I don't give a fuck meel ay tahay, ma hargeysa banaankeeda inta la geeyey baskoolad madaxa laga hayo. Muxuu yahay marka idinka waxaad dhowranaysaan? Muxuu yahay waxaad dhowranaysaan? Every single day shalay 2 taliyaa lagu dilay burco magtoodii Suldaan Dhowr iyo Suldaan Hebel baa qaatay.
maanta gabadhii niba fiido.